shan maalmood oo keliya ayuu haystaa hogaamiyaha mucaaradkae dalka kiniya raila odinga in uu maxkamada dastuuriga ee dalka keniya u gudbiyo cabashada uu ka qabo natiijada doorashadii dalkaasi ka dhacday sagaalkii bishan siyaasiga rugcadaaga ee raila odinga oo ku guuldaraystay markii shanaad xilka madaxtinimada kinya oo u orday ayaa ka fikiraya sidii uu cabashadiisa uu ka muujiyey natiijada doorashadii uu u mari lahaa natiijada doorashadii ka dhacday waddanka kinya waxaa wax ka beddeli kara oo keliya maxkamadda u sarreysa dalkaasi marka ay fadhiistaan toddobada garsoore ee maxkamadaasi haddaba maxkamadda ayaa soo saari karta saddex go-aan oo ay ka gaari karto haddii uu cabasho u gudbiyo hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka kinya raila odinga saddexdan go'aan oa soo saari karto maxkamaddu ayaa kala ah ko maxkamaddu haddii ay caddeymo u hesho in wax istabomarin ka dhacday doorashadii wadanka kenya waxay amri kartaa in lagu noqdo doorashadaasi iyadoo muddo lixdan maalmood gudahooda ah ku cayimaysa in lagu qabto doorasho kale laba in maxkamadu so, ay cambaarayso guddiga doorashooyinka ee dalka kenya balse ay cadeymo ku filan u weydo in wax istabomarin dhacday waxayna taasi ka dhigan tahay in natiijada sideeda lagu qaadanayo oo madaxweynaha ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku loo dhaarin doono xilka madaxtinimadaee dalkaasi in maxkamadu ay si buuxda u taageerto natiijada lagu dhawaaqay amarna ku bixiso in madaxweynaha cusub ee kenya yahay william ruutu islamarkaana loo dhaariyo inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi iyadoo meesha laga saarayo cabashada uu muujiyey rayla odinga